السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله. ودرسي ماسكا example solve. أين هاي سنات صالح كوبات تريغس مهس 1 equals 8 مركز ساو قرانت واحد نورانا تريغس مهس 1 equals 8 مركز بقنا 3x equals بين نورانا 3x equals 8 plus 1 3x equals marka hore 3x minus 1 baa ku xigay laakiin minus 1 ka uu ku dambeeyaa marka hore waxa dhigaysa 3x equals ka badina tirada right side ka taala ayaa dhigaysa plus 8 8 ka marka dhigto ka badina minus 1 ka ku noqonaysa waa soo wareejinaysa equal ka wuxuu ka yaalay marka hore dhinaca bidixda hadda imka wuxuu marayaa dhinaca midigta marka calaamadu way isbedelaysaa plus buu noqonayaa kadibna waxa noqonaysa 3x equals 8 plus 1 3x equals 9 marka kadibna si aad maaragtay x ku dhawasho tirada x ta hortaala u qaybi tirada la mid ah isla markaana dhinaca midigtana isla tirada u qaybi si aanay u kala badanin dabeetana waxaad maasaa 3 minus 3 in divided by 3 waa 1 1 kan x ta ku hor qarsoon yahay ka badina x equals 9 divided by 3 waa 9 divided by 3 na waa 3 x waa 3 marka checkingkeedii xagga saraan ku qornay waa taas waxaad dhiganaysaa equation ka 3x equals 9 and then halkii ay x taalay 3 hore iska dhiga 3 halkii x taalay 3 ga ku bedel waxa la yagaa 3 bay soo baxday dabeetana 3 into 3 equals 9 dhinaca marka soo dhufato 3 times 3 waa 9 dhinaca kalena waa 9 labada dhinac waa kuwaasa waa isliig marka qiimaha x waxa weeye 9 dhiibaha x waxaan u jeedaa waxa weeye 3 hadda waa labada dhinaca waa isla kadeen oo ay 9 iyo 9 soo baxeen way tusaalaha labaad waxaan haysanaa half x plus 4 equals 2 marka u horeysa half x equals dhig and then tirada equal ka xagga kale ka taalay dhig oo 2 2 ga dhig plus 4 ka soo wareeji oo equal ka marka wuxuu ka yaalay bidix marka wareejiso wuxuu noqonayaa minus maxay yeelay marka hore plus buu waa wareejiso minus 4 noqon half x equals 2 minus 4 ayaa noqotay equation and then hadana sii wad waxaa tiraa half x equals 2 iyo minus 4 ka kala jar 2 waa positive 4 kuna waa minus way kala go'ayaan inta soo hadhayna waxay noqonaysaa calaamada tirada weyn wadato ay qaadanaysaayo marka half x equals minus 2 bay noqonaysaa equation mar haddii xagga hore jajab ka yaalo hooseeyaha jajabka tira leeg xagga hore ku dhufo qaybta jajab ku jiro isla markaana qaybta miigtana isla tiradaad ku dhufatay xagga hore iyadana ku dhufo then maxaa isla baxaya waxaa isla baxaya 2 ga jajabka hooseeyaha ah iyo 2 ga lagu dhuftay halkaa waxaa kusoo hadhaya marka waxay noqonaysaa 2 divided by 2 1 by noqonaysaa 1 x ku hor qarsoon yahay equals minus 2 na plus 2 ku dhufo iyaduna waa minus 4 maxaa yeelay haddii tiro minus iyo tiro positive isku dhacaan waxaynu soo dhiganay inay soo baxayso minus soo baxayso checking kii waa sidan oo kale waxaynu qaadanaynaa half x equals minus 2 equation kaasaan qaadanaynaa kadibna half kaan dhiganaa x waxaynu soo baxay minus 4 dabeetana waxaad odhanaysaa half into minus 4 equals xaa kale waxaa ku yaala minus 2 dabeetana minus 2 ga iyo minus 4 ga iyo plus 2 ga isku qaybinaysa maxaa yeelay waa sareeyo hoosey marka isku qaybiso waxaa ka soo baxaya minus 2 ba ka soo baxaya maxaa yeelay horeynu u soo dhiganay haddii maaragtay haddii waxa weeyaan la isku qaybiyo tiro minus wata iyo tiro plus wata inay minus soo baxdo horeynu soo dhiganay marka minus 2 xagga kalena maxay noo yaala minus 2 minus 2 equals minus 2 checking kid nisa su quick tusaalaha saddexaad aynu haysanaa minus minus 5 x minus 3 equals 3 x plus 5 okay hadda waxa sameynaysa waxa loo yaqaan collection of like terms oo macnaheedu yahay wixii isku jaada isku mari dhinaco isku geey ama kala go kalba calaamad ay wataan hadda marka minus 5 waa kii ugu horeeyay waa dhiganaysa waxaan jiraa minus 5 x iska dhigo plus 3x ka equal ka yaala xagga midigta soo wareejiyo xagga midigta ka soo maray marka markii hore plus buu ahaa marka xagga soo maro wuxuu noqday minus kadibna waa minus 5x minus 3x okay maxay noqonayaan marka xagga kalena waxaad odhanaysaa maxay ahayday plus 5 ka dhigaysa ka bacdina minus 3 gii xagga midigta yaalay soo wareeji plus buu noqonaya xaggaasna waxay noqotay 5 plus 3 okay hadaba dhinac walba isku geeyo imika labada minus ku isku tagayaan labada plus ku isku tagayaan marka waxaa tiraahdaa minus 5 x iyo minus 3 x marka la isku daro minus 8 x waaya xagga kalena dee waxa weeye 5 plus 3 oo
waxa weeye adigu waa 8 positive ah plus 8 weeye hadaba si aad maaragtay x positive ah oo minus x ahayn sadu hesho hoose waxa weeyaan minus 8 x ka u qaybi minus 8 ila minus 8 ba ka saaraya meesha minus 8 minus 8 ba 1 noqonaya moqti 1 positive ka soo baxaya xagga kale isla minus 8 u qaybi oo dabeeta xagga ruuxa noqonaysa marka 8 minus 8 iyo minus 8 isu qabiso waa plus 1 plus 1 kii x ku qorqorsoon yahay xagga kalena waxaad tiraahdaa plus 8 iyo minus 8 isku qaybi oo waa minus 1 maxaa yeelay haddii tiro laba tiro oo kala calaamada la isku qaybiyo waxay soo baxayaa negative ega sadaba marka waxa weeye waa minus 1 seen ku jeegaranaya waa kan equation-ki minus 8 x equals 8 ayaan qaadanaya equation-ka markii uu horeysay aan haystay markii aan dhacdo dhacba isku geeyay ay waxay soo baxeen minus x plus minus 8 x equals 8 marka equation-ka san qaadanaya kadibna minus 8 ka dhigo x barta taala minus 1 dhig ku bedel ka bacdina equals 8 xaa kala dhig kadibna maxaa dhacaya minus 8 waxa weeyaan iyo minus 1 baa isku dhacayo laba minus haday isku dhacaana waxay noqonayaan positive and then waxay noqonaysaa xagga hore plus 8 xagga kalena waxay yeelay plus 8 plus 8 equals plus 8 so that marka x qiimeed waa minus 1 weeyaan tusaalaha afraad waxaynu haysanaa isagana sidoo kale waxaynu haysanaa 2 into 3x plus 2 equals 3x plus 11 marka qowskeenu ka shaqaynaynaa waxaynu odhanaa 2 into 3x waa 6x 2 into plus 2 na waa plus 4 equal ka dhigo 3x plus 11 na ayuu qowsku mujtay sida u dhig halka markay sheekadu marayso waxaa kula gudbunka collection of like terms inaad isku ururiso waxa isku jaado aad dhinac isku mariso qolo walba deetna amaad kale goysa amaad isu geyso kolba sida marta calaamadu tahay hadda imika 6x waan dhiganaynaa maxaa xaygas iyo too xagga midigta yaalla 3x baa taala 3x ka soo wareejiyo equal ka midig bay ka taala bixi ka soo mari calaamadu way isbedelaysaa waxay qaadanaysaa minus 3x bay noqonaysaa halkaas waxay noqotay marka 6x minus 3x okay equal kii dhig plus 11 ka dhig xagga bidix xagga hore waxaa yaalay plus 4 plus 4 kaas wuxuu doonayaa wixii isku jaadka ahaayeen oo plus 11 ka laakiin maxaa dhacaya maadaama uu bidixda markii hore yaalay uu plus ahaa markuu midig tamaro minus buu noqonaya ka bacdina waxay noqotay 6x minus 3x equals 11 minus 4 ayay noqotay dhinac walba markaa kala go dhinaca 6x minus 3x 3x bay noqonaysaa ayaa waxaa kala go-aya 6 iyo 3 x na mid baa laga soo qaadaya okay 11 minus 4 na waa 7 haddaba si aad x qura u hesho horgalaha ka saar egasta oo tirada xagga hore ka taala egasta ee triga tira leeg xagga hoose dhig islamarkaana dhinaca kale miitana tirada la fiiqa dhig oo u qaybi marka 3 iyo 3 isku qaybisay maxaa ka soo baxay 3 divided by 3 waa 1 positive egas baa positive halka taala 1 kuu qarsoon yahay equals xagga kalena waad isu qaybin waa taaqan taala marka 7 u qaybiso 3 2 baad usinaysaa 2 na 3 ku dhufo waa 6 7 iyo 6 kala jar 1 baa soo haray marka jajabkii markuu sidaa noqdo saasaa loo qorayaayo waxa weeye 2 gaas waa wixii loo siiyo oo wixii qayb ahaan loo siiyo markii 73 loo qaybiyo 2 baa loo siiyey qaybta kalena waxa weeyaan 1 kuna waa intii soo hadhay 3 kuna waa hoose iyo ismu bedelin isagu marka x qoriga waxa weeyaan x equals 2 maxay ahay 2 iyo 1 divided by 3 maana 2 caadiya oo 2 gaan noqona iyo intaa yaroo jaba ayay noqotay waayahay hadaba si aan ku jeegareyna waa kan jeegareyskii waxaynu qaadanaynaa equation-ka 3x equals 7 ka bacdina 3 ga dhigo x maxay soo baxday keli x keli waa 7 divided by 3 maxaa yeelay iyadoo sidan u qoran 2 aan 1 divided by 3 waxba laguma dhufan karayo waa qalad laakiin waxaad u qoraysaa qaabka loo yaqaano maaragtay improper fraction waa 7 divided by 3 ka bacdina waa yahay marka maxay noqonaysaa 7 divided by 3 soo maaha x 3 ka hor yaalay 7 divided by 3 isku bedel dabeeta laba 3 isku saar 7 baa soo haray 7 equals 7 7 7 buu leegi marka equation ku sax ku yahayo x ta quri waxa weeyaan waa 2 iyo 1 divided by 3 weeyaan x ta quri assalamu alaykum wa rahmatullahi